السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لأي برنامج كيكما تهي برنامج كيكما تهي وحان تفعدي سوء قدن بي أنا كسو قادن أما قيبتي قدن بي سي برنامج قدب كيسوي هاي أما عيوان كيسوي هاي محا رقو وحوكو سدان واي مين ريب أوكي محا رقو وحوكو سدان إسلام مركاس وحان بلان قادنين qayb talabaad inaannu kaga hadli doono isla kufsigii socda iyo xawaalihiisi qayb talabaad inaan kaga hadli doono daryeelka ka dambeeya kufsiga ama dhibanaha gabadha la kufsaday ama ilmaha yar ee la kufsaday daryeelka uu u baahan yahay kufsiga iyo falkii markuu ku dhacay ka bacday hadii uu nafta qabo aan ba nafta la dhaafsin hadaan marka wax yar idin xusuusiyo barnaamijkii kan ka horeeyay oo ahaa maxaa ragga wuxuu kufsadaan waa nagay soo sheegnay waxa kufsi yahay waxaan ku macneynay kufsiga inuu yahay awood lagu maqoonayo la kufsadaha taas oo lagu bahdilayo lagu liidayo maxay ahay tanay la tusinayo in laga awood badan yahay wixii rabana lagu sameyn karo awooda intaas la eeg qofka loo isticmaalay waxaan haddana aanu sii sharaxnay siyaabaha kufsigu u kala baxo iyo siyaabaha uu u dhaco iyo kan wax kufsanaya noocyadiisa iyo sababaha uu u sameeyo kufsiga maadaamka wax kasta laakiin kufsigeedu isku soo ururayso awood inuu yahay iminka marka qofkii awooda noocaasa loo isticmaalay ama gabar inana ha ahaato oo qaangaara ama ilmo yar ha ahaato sida hadda dalkeenna ka dhacda meelayaa u kale oo badan ka dhacda maxaa marka u baahan yahay haddii aanu falkii intuu socdo aanu ku dhiman oo nafta aan la dhaafsin muxuu qofkii u baahan yahay qofkaas wuxuu u baahan yahay daryeel ka fara badan qofka caadi u xanuunsada waayo sababta maxay tahay marka daryeel muddo dheer socda oo aan dhammaanin oo mararka qaarkood soconaya ilaa iyo qofkaasi inta uu ka dhinto ayuu u baahan yahay marka daryeelka intaana sharxin waxaan horta sharxayaa sababta qofkaasi daryeel qofka caadiga ee xanuunsan ka badan in la daryeelo ay tahay sababta waxaa keenaya kufsigu maaha oo keliya jirro jirka kaaga dhacda maaha lama mid aha cudur jirka ku haleelo oo jirka kaaga dhaca lama mid aha kufsigu waa cudur maskaxda kaaga dhaca wuxuu qofka ku reebayaa raad lama ilaawaana oo aan tirtirmaynin weligii qofka intuu nool yahay xitaa haddii daryeel kasta oo fiican la siiyo sidaas la ajligeed ayay tahay qofka dhibanaha ah marka la kufsado kadib inuu helo daryeel aad iyo aad looga taxadaray oo isdaba yaalla oo a b c d ah oo socda ilaa iyo inta loo baahan yahay mararka qaarkoodna socda ilaa iyo qofka intuu ka dhimanayo sababtu waxa ay tahay dhaawacii gaadhay qofka jir ahaan iyo maskax ahaan kan jirka waa laga soo kabanayaa oo jirka bini aadamka waxaa la yidhaahdaa waa meesha ugu fiicano hadday soo raysanayso nabar hadduu ku gaaro inaad sahal u raysataa laga yaabaa haddii meel uu bura kaaga soo baxda ama wax maaragtay unug dheeri wax dheeri ay kaaga soo baxaan waxaa laga yaabaa nabarkaasi in la jaro deetana dawooyinkii aada qaadato ka bacdina uu halkaas ku dhammaado laakiin raadka uu reebayo kufsigu ma aha raad sahal ku dhammaanaya haddaba waxaanu sharxaynaa daryeelka qofka dhibanaha ah ee la kufsada uu u baahan yahay markii la kufsada kadib meeqa daryeeloo horta u baahan yahay qofkaas kow wuxuu u baahan yahay daryeel jireed oo jirkii in la daryeelo ay tahay jir ahaan in la daryeelo oo wax badan baa soo geli doona waa sharxi doonaa waxaa kale u baahan yahay daryeel maskaxiyeed maskaxda damage badanaa gaaraya dhibaato badanaa gaarayso qofka marka la kufsado badanaana qofka la kufsaday dadka lasoo kufsaday waxay marka dambe noqdaan dad maskaxiyan u xanuunsan way yar tahay qof lasoo kufsaday oo ka badbaada cudurada maskaxda ku dhaca ama cudurada dhimirka haleela taariikhda aada iyo aada bay ugu yar tahay ugu yaraan qofku ayaanta hore inta la daryeelayo waxaa kale ku xiran tahay qofka in uu qaado mental health problems waxay ku xiran tahay hadba daryeelka qofka la siiyey markii la kufsaday kadib inta uu la eg yahay marka tan si guudaa u sharxaynaa bulsho ahaan uma sharxayno laakiin marka dambe barnaamijka aan gabagabaynayo
ما دام انا في الصومالي كوحد لاي ضدك الله حد لاي اي صوماليين ايا او دا دعي دونا بلش اهان اوكي كو وحي اوباهن يا قفك دريال جريد لبا وحي اوباهن يا هاي دريال مسكحيت السدح وحي اوباهن يا هاي دريال نفسات تاسو ايضا انو كلا ساري دونا بدنا اوال لاشكو قل دا دريال كمسكح دا اي دريال كنفس نفسك اه هذا لاشكو قل دا مركا انا هل كانكو كلا ساري دونا اوكي دريال جريد مركا daryaalk qofka dhibanaha ah oo u baahan yahay oo jirka ka maxaa waa qofka inuu daryaal caafimaad helo in qofka la geeyo meel caafimaad xitaa meesha qofku ka dhacay miyi haday taa in lala raadiyo meesha caafimaad ee ugu soo horeysa daryaalkaas caafimaad oo qofku u baahan yahay marka maxaa kamid ah waxa uu kamid ah in laga qaado dhiig ama dheecaanada hoosta dheecaanada farjiga in laga qaado sababtuna waxa ay tahay cudurrada la isku yiraahdo cudurrada galmada ku faafa ama sexual transmitted disease ama cudurrada galmada la isugu gudbiyo Soomaali saas uu noqonayaa waxa waaye waa cudurro muddo kooban gudahood qofka maxay ahayd toonay habkiisa dhiigga raacaya ayaga dhana waxa ah cudurro qoyaan ku fida macnaheedu waxa waaye waxay ka imanayaan mani ama shahwo ama waxay ka imanayaan gabadha farjigeeda ka bacdina waxay ku fidayaan waxa kale okay waxay ku fidayaan qofka jidhkiisa saas la ajligaad anagu hadda key wax kufsada ka hadlimayna waxaan ka hadlayna qofka la kufsada marar waxa jirta kan wax kufsada xataa ay tahay inuu isbaado because hadii uu kufsigaas uu sameeyay asagoo aan wax protection ah ama ka hortag ah ama iska caabina aan sameynin haduu sameeyay waxay noqonay oo qofka uu kufsada ay tahay qof xanuunsan waxay noqonaysaa sababta xanuunka inuu qaado laakiin hadda barnaamijkeenu ma aha kaas ma aha qofka aanu ka hadlayno waa qofka dhibanaha ee la kufsada waa gabadha okay gabadhii la kufsada marka waa in dhacaanada hoosta laga qaadana laga qaado kuwa dhiigana laga qaado si loo ogaado ilaa iyo haday jiraan wax cudurrada galmada ku faafa ah ee gabadhaasi ay raggii kufsaday ay qaadsiiyaan haddii ay jiraan intaas ka bacdi waa in la dhayo ama la daweeyo wixii jirkeeda soo gaadhay haddaa xasuusataan qofkii la socotay barnaamijkii kan ka horreeyay oo labada barnaamij ay hal barnaamij isku yihiin waxaanu kaga hadalnay kufsiga markuu dhacayo maadaama ay yihiin fal loo adeegsanayo awood qofka la kufsanayana aan idan laga haysan ee la jajuubayo meeshana aanay raaxo iyo nasteexa oolin iyo taabasho naxariis leh waxa markaa dhacaya in jirkii damage gaaro in nabarro qofkii la gaarsiiyo sida haddaba dhacday oo meelo badan ka dhacday oo dad badan oo la kufsada ku dhacday badanaa kufsiga ma dhaco asan qofka la gaarsiinin maxay tahay dhibaato wadamadan horumaro anagu aan joogno qofka marka ugu horeysa oo kufsi uu report garay ama booliska u sheego qofka meel baa la geeyaa dadku takhasusaya loo geeyaa oo caafimaadka iyo booliiska isla bartay dharka laga bixiyaa qofka waxaa jirkiisa laga eegaa meelo madoobaaday ama gaduutay ayaa laga eegaa because waa garaabin waa waxaagi waa soo qabsasho ilaa waa qof wargafanaysa oo qasab lagu kufsanayo saas taa ajigaad qasab waxaa imaanaya physical confrontation waxaa af ingiriiska lagu dhaho oo ah in jir ahaan la isu weeraro ayaa imaanaysa saas taasna waxay reebaysaa raad ayay reebaysaa oo qofka jirkiisii madmadow ayaa ku yaala marka qofkii daweeyin in la daweeyo madmadowgii jirka ku yaala haddii xanuun uu ku hayana xanuunkii la siiyo haddii hoosta la dilaaciyay ama waxyaabo kale loo isticmaalay si dadka maadaama naxariis darro ay tahayba kufsiga dhanba uu naxariis darro yahay marka iyadana waxay noqonaysaa meel walba oo jirkeeda ka mid ah in gabadhii la dhayo ta saddexaad oo iyadu dhinaca ku xiriidha dhinaca baaritaanka crimeka ama dembigii dhacay baaritaankiisa qofka la kufsaday dharkiisa inuu tuuro ma fiicna dharka in la tuuro ma wanaagsana inuu maydhana ma fiicna marka kufsigu dhaco ka bacdi waa haddii meeshaas uu daryeel jiro laakiin haddii ismaquunis iyo nimba ninku ka adag yahay iyo nimba ninku ka laandheersan yahay sida anagu garanayno iyo nimba ninku uu beel hubaysan ka dhasha haddii la isu kufsado meeshaas dee cadaalad ma taallo cadaalad fara badan iyo maamulna aanu jirin marka dhar iyo waxba tacaamale laakiin waxaan ka hadlayaa meelaha sharciga ka shaqeeyo oo sharciga leh ayaan ka hadlayaa marka waxay noqonaysaa qofka dharkiisa inuu riwaayo waxa dhiigga hidda-sidaha ama hidda-raaca DNA testiga dharkuu ka soo baxaa
ساس لا دارك حتى واك صباحا نوت اون لقيانك كليه ما داركو كصباحا وان داركي لا كايدي او ان لا تورين داركي غبا دي لا ساره دب دب انا داركاس واخ كاستا او دعه حتى مره كلا اي حيرتا دانا جنين ان دب دب داركا لوغو علين حتى انت لا سو مايره ان وايو خصوص خنبي جلينيسا مركا تا دين امسخ خدي راسانتا هدا مو سي غدبايو تي جيركان كو جرا اوكي waxa kale oo qofka loo baahan yahay in la geeyo meel nabdoon oo ku nasto bilaabuqa islaama maanta oo dhan isdaba socdo haye seela yeelay maxaa la kufsaday masuduu ku yeelay dhahaaya lama rabo gabadha yarta ah in lagu dhahaayo hayraata ama haweenato qofka waa inuu helaa meel dagan waana inuu isku kooban qoyskeeda oo kaliya noo qaraabo qansax qaraabo qansax iyo dad maanta dhan iska socdayo umul loo ma gabadha ma umuleen umul soo salaamayo ma gabadha gabadhan waa rape victim waa dibana la kufsaday waa saas laga dibana kufsi maadaama ay tahay uma baahna qaraabo iska dureerto iyo deris iska soo wareega iyo maxay to saaxiib u yimaaday gabadha uma baahna gabadhan waqti crucial ay ku jirtaa oo aad iyo aad muhiim u ah oo weyna nooshahay mana noola mana dhiman mana noola naftu kamay dhicin weyna ku jirtaa saas laajligeed maskaxiyan ayayba dhimatay waa in wax loo baahan yahay marka dad qaraabo ah hooyadeed walaalaheed bas waa dhamaatay inaanay inta waxa kale u baahan tahay in cabitaan fara badan la siiyo qofka saas oo kale markuu dhibaato saas oo kale soo gaadho badanaa cunto ma cuno shooga iyo naxdintii daraada cunto ma cuno iska daa kufsi iska dhaafay hadii tuug meel xun kaaga soo boodo meel yare mugdi adoo maraya oo aad shoogto saddex bir afar bir cunna ma rabtid laakiin si jirkeedu uu u soo kabto oo ay u noolaato waa in maxay ahaatoonay waa in qofkii uu helaa cunno maxay ahaatoonay nafaqo leh iyo cabitaan badana aan cunnada aad loogu dadagin laakiin cabitaanka la siiyo okay maxaa kale oo qofka u baahan yahay in cunada tartiib tartiib loo siiyo oo la introduce gareeyo waayo waa qof murugaysan oo waxba laga yaabaa weligiiba inaanu gaajo dareemin laakiin lagu dayo oo la keergareeyo dadka keergareynaya oo qoyskiisa xataa inaanay qof walba noqon oo qof caadiya ma aha hadda hooyadeed gabadha nooshahay hooyada qofka ugu sokeeya ayada ayaa ah uguna naxariista badan marka in hooyadu bas xataa iyadoo walaashaed loo diri karo inaan loo dirino hooyadu bas ma aragta ay daryeesho aan gabadha la in muluqmuluqda laga badin okay daryeelka maskaxda ayaa ka xiga markay daryeelka jirka daryeelka maskaxda marka qofka dhibanaha kufsiga ah muxuu u baahan yahay waaye daryeel maskaxeedka waxa waaye qofka dhibanaha wuxuu u baahan yahay in naxariis la tuso naxariis ma aanu arag kufsigii lasoo kufsaday ama maalmo meel ha lagu hayo oo ha lagu xabiso oo ha lagu noqnoqdo ama hal nin ha ahaado ama toban nin oo safka gashaa ha ahaado ama gaang reeb ha ahaado ama wax doona ha ahaaday ama maalmo dhan iyo bilo dhan ha la haystee qofkaas wuxuu u baahan yahay naxariis la tuso naxariis la tuso ayuu u baahan yahay waayo fal culus ayaa ku dhacay fal culus oo maskaxeed ayaa ku dhacay jirkii waxaa uga daranba maskaxdii okay in qofkii maxay ahay toonay maadaama dhaawac fara badan oo damage fara badan dhibaato fara badan ay ka gaadhay dhanka maskaxda qofkii waxa keliya lagu dhayi karaa waa in naxariis la tuso okay marka lala hadlayo in hadalla naxariis la hadalkana aan laga badin way uu fikirayaa qofka maskaxdiisa wareegaya waxaan maxay kuugu dhaceen waxa marka time si qofka time si waxyaabaha kale waxa uu turiinsho inaad u dareento utrinsho sidan ii samey hadday ku tiraa inaa u samayso sidan ii samey inaa u samayso waxyaabaha kaleo daryeelka maskaxda soo galaya waxaa kamid qofka in la badbaadiyo badbaadadiisa qofka in laga fakaro because dadka badanaa kufsigu ku dhaco adduunyada dhan markaanu ka hadalno adaa dunida o dhan soomaali un kuma noole soomaalile laga hadli maaye haddii way is dileen marka dambe nafta qudha iska jaraa badanaa markii daryeel ay waayaan marka turiinsho fara badan iyo naxariis fara badan laakiin qofka marka la tuso qofka isma dilaayo wuxuu ogaanayaa inay nolol jirto okay daryeelka kale waxaa ka mid a inaan horteeda looga sheekayn wixii ku dhacay wixii ku dhacay inaan horteeda looga sheekayn ama wax kale oo gabar kale ku dhacay inaan horteeda looga sheekayn wax sheeko kufsi ku saabsan inaan horteeda looga sheekayn waxa keliya oo gabadhaa kufsigii kala hadli kara iyo falkii dhacay waa boliis hadduu jiro meeshaas wax baaraya iyo qolyaha caafimaadka maskaxda iyo jirka oo iyaguna baaritaanka caafimaadkeeda quseen laakiin qof
unprofessional أو إذا إسكسو وريكتي إيه إسلام ماشي إسكسو عطاء أو ما أنت أدن كفسي كش غش كيسو كفسي هذا سيدان باي حيدة سو ما هذا المدافن أنا قوانا واس نقلنا واس قرنا نحن بس وش جينا وحبا ما أنت أدن لو جسوا علنا الله ما باه نقفكم مو باه نقف كان إنه كفسي دم بمقلي إيش كريس وما باهنا نعواي وحكو فيلم واسو أركت سو درتت إنن لغة شكيني واي محام مركا مقعيا دي رقي كفصة دي وخكستا يهين دعوة كستا وصعد كبادان مركي دي بلوس اي محكمة اي اللا مرسينا اي ويسكا قوني ان الدوني دو دان حتى دباتا كجرتا دباتا دا كجرتا واحد وي دبناها اللا كفصة دي سيبا دو مركا مركا اللا كفصة دي كبعدي او كيسكو دو محكمة تاو حتى ودن كان انا يوروبا هورو مريو انجوغنو او كيسكو دو محكمة تاو قفتو دباتا بدان اي مران تابكوس محكمة دو مركا وحلقا ويدينا كفصة وحبطنا لقى ويدينا وحلا سداي أهل ما ح مرك سؤال أدي أدي حساس سؤال قف كل ورسنا أدي أدي حساس سؤال أو مر مر سوح سوسنا وحس أودعين فلاش باك وحلا ده هاي قف كور ده هاي ريا مال ماد أي أركي سقف كي سدي وح وقاعدين صادات مرك سينا وح صاد أنا وح سمين كده دتك بروفيشنال كي يهدي أي جرت دتك وح نكون تخصص أما دكاترة مسكح ده أما دكاترة علم النفس أما دكاترة المحيط أو حاجة ما أوقف كده لسه عناية عارف ما كده جريد إيه كي مسك حياة مرة بوا إلا جاكرة يوقف كده لسه عناية أم بقى كسو قاعد كره لكن قف سوق إسك مرايا أما قف إسك قرابة هو ما أنتوا لأن لسه نيع ليا قف سك قف كجاري لو ما بحنا ما ما أح أنا قف ك ما دريالك قف ك لو بهيا كمان مدح أوكي حتى حتى إنكاره يسكو يوقف صدي أنا قبل نهار تدا كنت راح معه وما لا أنا مقل إن أت كنت راح ده أوكي تقول مهم سو وحواي مركا عفمات كمسك دريال كمسك حدا قبل قبل ده إن الله أيضاً تاسنا definitely أنا قبل أيضاً قبل ده أيضاً قبل ده إن الله أيضاً أنقلت للسارين judgment إن الله قسمين أو أن الله حكمين حكمين محاكمة ده كله ها نايا هذا محي توني نرقر حم بعد قشطوا رقد هرمر مرتود هذا سكين اللي قف صدق ونرد قف كسو محكمة بعد صارت ونرد حكم كينا ونرد أيضا نرد بكسارت نو هذا كمان لقوا بنين دينيا شرعيا بحقه ملهي دنا وحكمته محكمي كرتت سو قبل ده إنا لا أيدينا ونا أيد لا سارين وإن يدو قلت كلا حياة لقوا كف صدى إنا لا قاعد يجن ما راح سو ما رد وكري أدون كورنا كده على أدون كورنا بيك كده على قبل سك حمالنا سو السوق وحكم قطع سار اللي أنت سو رقم حد حجريه دبا حمالنا يا عرورتي دبا حمالنا يا ما هي كان انك باس يا مركا وحيابها سو كليت قفك ان قلد لا صار او ان ايدا قلد كان لهيت ان لو حكم او كلا ايدا انا واعد قلد اد وين واي قفك ان لو بوقن بوق محاكمه ده لايك هديه ده لو كان او كلا قيسكي ابا تها بعد واحد في عنا بس ما ينسى هذا وحبا كوا داي وناغا كوا داي قفكي هديه ده او كانت وحبا او كانت وحبا تسميس لكن بوق ماشي دن سك سح ما بين نقط انا وحانا اسكن نها بدد ما راكتي اسك هذا لا دهر ان حنا دد وحنا هاي اسك قايلي هذا كان دها قايله كسوبسن قايله قايله كسوبسن يها تاسونا ميل باي سلكه هيسايو او مخي هيتوني نجا دقا نها ساس نجا تا هكا نانجوكنا هذا بس راعد لبا بس كي بس اسك بدنا قار هلا هاجر لك قار كوري هوس لبا قف الصومالي كور هذا سارتا وفهمي سا قيل له ذا كور كسب هوس هوس كو ماني هذا كا هوس تجوك يا كو ماني سا فهمي سا شكرا لك وانا واحد ويا بلا ويا قصا ويا بلا رك هذا ما دمر هذا ما كان نجا نها قيل وبرمك قفكي دبناها ها كفسك الصومالي وحاسو وحواي قايله يا بوق يا مال سحمت لا ان ان لا راديو حتى مي هداي تاع ماش مال دار الا جاي قفتو وكلا قاعد اي تاعي جيدو هوستو لا جاي اقل كوني لو دسو هدي مقاله تهنا مال غار لا جاي سحمت يا بوق يا وحيابها فرح بدل لا لا الى اليوم وحيابها كلا او عافمات كم اسكحله لو دوين كرو حكمته ان غبدا قف انت الله كوسه اسكا سوكرتا هذا العادي اسكا عادي اسكا هو اسكا اسكا سوكرتا هو شاد اسكا سبت ما جرت
افتدام جا قاري حتى أدي نختار كي كلا أي أركتة أو أي أركتة نقاطير تمس كحد الدويس سومالي أم لين ماي سيكولوجيستيال أو ميل أفرانت هو فر بدن مالها لكن سيكاتريست أجوجان كو مس كحد أو دوية لكن دوية قرأ يا جوجان كو النفط الكودو وألتيرناتيف إنك استوى قبل أو بعدها مركه هر إنه يصور تكو علم النفس قال كو أسكو علم النفس قال كهر waa gabadha ma walna wala ku sada laakiin maskaxda damage ka gaaray soo waxay u baahantaa in damage kaas hadal lagu dhayo oo qaabab kale loo maray u baahantaa in daawo dhab lagu siiyo ma baahna fahamta waa la ogaada cudurrada maskaxda waxay ka bilowdaan daawadooda kaniiniga hurdada qofka ma hurdaayo qofka marka sidiisaba adoo qof kastoon hurdayn maaha inuu waalan yahay ama cudur maskaxeed qaba laakiin halkaas ka bilowda hurda la'aanta ka bilowdaan استرسك قليها أو كدعه ضدك أو كدعه هردلانا أو وحده هردلان تسمرك اعتماد كده بكسي دم بيان عذر هذا كله ديبرشر كي أنك سايت كي ساي سايكوسيس كي وحش هذا مركز كده بقفك أو كدعه أوكي قفك وقصب إنه هرد هردن مركو حسين يعني مركو ديبرشر يهل لكن هرد بدن هو هرد كرام مر هرد بدن قفك هرد أو الله بحنا بلا معنى مركو قفك وأشكو جرا سلوا فهمه وتقفك إنه حنين سيها إنا إنه حنين سنة سايكوتريك حتى بدنا ما عدا سايكولوجيست عدا كان علم النفس قاعد عدا أوكي أختار علم النفس وهو مسكح ضيا واي أسوي واحد دواء استعمال يوقفك مسكح ذاك ضيا يا قفك يحيو جالسين يا بيلي تكر ودي سي قفك إنه أسس صور كبع السجع أيو جالسين يا وأنا إسكيل سي حرفة أو جارة أو قفك أو أختار كاسبرت سو مركا وإن أي لا حد لان قفكي ده دقاتيرة أو قريب علم النفس إذا كنت تخص إله الراديو واي وحكى له أو هل كان كجرته إن اللي حلا قابه لاقو تلاجلا يبنا ياشا لكوف صدي أنا مو ملاينا إن ودن كيني كجرته مش دونا بحياته أدوك أما طبعا لا بع على ياشا مسك دافع لكن أملاين ما يقابه نوع عس أنا ما نمقل حد يجرتنا أملاين ما يعني عاميهن أما يبدينهن أما ما بجرت إن نجرين يبدن تاعي marka waxa loo baahan yahay goobaha caadiga ah isbitaalka kaliya ma aha isbitaalka caadiga kaliya gabadha dadka la kufsada ma galaan waxay u baahan yihiin isbitaalka caadiga marka ay soo maraan oo dhiig qaadista iyo wixii ay soo maraan goobo u gaar ah oo ayaga ay degaan oo sidii college camal ah oo ku xiroodaan ama maalintii la geeyo habeenkii laga keeno oo dadka gabdhaha la kufsada oo dhan ay is arki karaan haddii kale qofka wuxuu noqonayaa هذه العلا قفكو كذا لا توكله قيس سدات قفوت ككوبا هو يلا الله كفسد هو أنت كلا أنا كفسد أنت أسكلي أنت قبل أنا كفسد ما فهم كران يا ما فهم كران never will قد ما فهم يان وحلو بها هي لكن قابها أو قبلها سكون يبعت هذا سكون مت كيسو قاعدة إن لسمايو أو ودن كلا قسمايو waxay u baahan tahay wax aad ah baahi weyn loogu qaba sababtoo ah gabadhu waxay arkaysaa gabar kale oo ayada camal ah oo sideeda dhibaad dad kale badan oo sideeda kale dhib u soo gaaray ay arkaysaa laakiin goobahaas waxay suurta galayaan in la sameeyo marka horta anagoo ay cadaalad inaga suurto gasho laakiin mana la soo qabana wala xil kufsadeen haba laba maalmood istustus loo soo gelinaa ee miidiyaha hadhowna qabyaalada daraadada lagu sii dayna ama qabiilo waaweyn oo qatar ay ka dhasheen lama xukumaayo dad xaasi ka suura gala goobna samaysan maaya dumar samayn raba inay sameeyaan waa jiraan hadduu jiro annagoo dhan baa ka qayb qaadan lahayn runtii laakiin ma jirto ma jirto systemka ku abaabulmayso mid kow cadaalada ka horeysa bas goobahaas naftirkooda kuwa kux kufsanay inay inta biyo baxa iyo goob boqol ku duulaan haddana hadana gabdhiyo dhan iyo macashaqaaliyo kufsadaan looma baahna waa waxa loo baahan yahay meeshan cadaalad jirto cadaalad markay jirto oo kuwii horta kufsigaan geysta meel meesha ah cadaalad la marsiiyo kadib waa goobahaas oo kaleeta la samayn karaa laakiin waa goobo aad iyo aad muhiim u ah waaye aad iyo aad ay muhiim u yihiin goobahaas ma fahamto in loo sameeyo waaye weli barnaamijkan dhexdiisa abiil baan ka dirayaa dhammaadkiisa baaq baan ka dirayaa abiil oo baaqa kelimaha codsi baan ka dirayaa aan dadka soomaaliyeed oo dhan ka codsan doono in goobahaas loo sameeyo kufsigii haddaadan dhaafayno waa inaad goobihii samaysaan maxaa yeelay dadka dhibanayaashaha ee aad kufsataan berri waxaa isku soo haraaya jiil ayaga dhan la kufsaday ama ugu yaraan intooda badan la kufsada haddii saan ay xawluhu ku socoto ay ku socoto jiilkaasu markuu isku soo haraana bulsho diga iyo dambasaha kasoo baxaysa meesha bulsho diga iyo dambasaha kasoo baxaysa oo aan waxba tareynin okay waxa kale oo la mid ah inaan lala kulansin wax qoyskeeda ka baxsan haddana waa soo sheeg haddana ku celinaa iyadana daryeelka maskaxda ka mid tahay dadka qoyskeeda ka baxsan inaan lala kulansin
أنا أرك قبل أس محالة قبل ذا حرت الرق أصلا رق قويس كذا كبح سن ما أرك كرتو آه به قويس كم كان لما أنا أدر ما نو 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 أنا أدر حتى الله مرة بلا تس وحبا ولا لك إيه دلالي الله ده الشيء هو ده آبها أو أنا كحجابنا ينن إي آبها بس أرك كرتو قبل أس ما أرك كرتو أدر أنا أرك كرين أبتي أنا أرك كرين وح كرين أرك كرين ما أرك كرتو حاسة كله هذيل الربوع قف كأنا مسكح له سؤال نقطة بس وحا كف صدي جيدا قفتر جيدا يا داير رمي كف سنة وحا كف صدي الرقبة كف صدي ساس لازم الرقبة دون ما هنا أركان هلا هو قرابات شكته أوويها هذا دون لما أركان يقبل ناس وحي طريالك أو مسكح له قف كمال كلا الرب إلى السعودية وان هرنت أصول مدد كوامان يجر دون تالاك مدد أصول كوامان إنسان الله يالو أوكي طريال كان نفسات أو أساقو أدو أما أقول كان مسكح أو قف كبري بناها أو وباهنيا حواية قف كده يرجلنا وباهنتا صبادة وباهنتا بلوجو وناك استقط سمس هدا عد كلا أنا كده أوه برافو والله بلح في على سمس وناك جيب هالقص كجهرسة ده دون تجر وح كاستقط سمس يرجلنا وباهنتا عدو دون تها كتمد قفات تقام قف هذا أقول عدو دون كتمد كبدا المركب قيس كده إذا تقول ده وحالا جرب إن يرجليان إن أش يا جان الله شيء إن أنا هالك أن كنا من أسيس أنس وهاي قفك مركل لكوف صد دامش كفرح بدل دبعته ده فرح بدل مسكحيا جاري وحكيني سائل نفسيا إن أي بكشك السبع أدونك بهالك أن كوئجيا يا أما مركل ده ما بيزد الشو وحك استعدي عكرة مركل سان التاسع ودعين قفك وإن لا شيء جا وحني قدرت بإن يقول دعين حدنا وحنا إن لقى قبنا يو وأنا إن وح لقى قبطة دي بلنت على لقى قادو لكن أقول wax ugu daran oo qofka ay tahay inuu helo cadaalad oo ku dawoobi karo qofka cadaalad qofka wax kasta hadaa u sameeyso dahab fara badan geesaha dhigto oo aad guriyo u yibso gabaari u yibso qofka haduu yahay dhibana kufsi ma dawoobayo mana soo noqonayso noloshiisa illa ma kii kufsaday cadaalada la marsiyo waxa kale loo baahan yahay in la sii wado daryeelkaas oo continuous noqdo oo wax soconaya oo noqdo aanu noqonin wax meel ka istaaga oo maxay tahay taban taabada iyo daryeelka qofka la daryeelayo inay noqoto wax sii socda ayadana loo muujiyo waxaan inay sii socon doonaan like inaan la dhihin halkana lagu keeno 10 maalmood baa lagu haynaya inaan la dhihin oo ay noqoto wax sii soconay oo dhowr bilo ama sano hadii loo baahdo sii socon kara okay qofka in la baro xirfad cusub halkani waa very important aad ii dhageyst qofka dibanaha ah dibanayaasha marka kufsiga kaliya maaha xataa dadka disability go ku dhacay oo ama jirkoodi oo u fiicna meel ka go'ay ama naafan noqday ama ili ka baxday ama indhaha labadaba beel ama waxa beelay dadkaas waxyaabaha aad maskaxdooda lagu soo celin karo waxa kamid qofka inuu barto waxa cusub xirfad cusub xirfad cusub marka maxaa kamid ah dadba siyaa adduunka loo xirfadaya oo waxay ka mid tahay maskaxdayadii bay ka mid tahay qofka in xirfad cusub la baro maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah qofkii in sida dhoobada loo sameeyo kale ee la baro dhoobada sida loo sameeyo kale ee la baro xirfad cusub qofku markuu barto murugada haysa ka yaraanaysa xitaa dadka mental health problems ka qaba xirfad cusub ayaa la baraa dadka qaba naafanimada oo soon disability oo ama dhagaxa la ama indhaha ama maxay ahay toonay adimada go'aan ama miina la kacdo oo adinkii go'o dad badan anaga Soomaaliya qaraxii balaaya ma aragta gacmaha iyo adimada kaga go'aya lugaha dadkaas oo kaleeto waxyaabaha lagu dhayi karo waxa kamid ah waxa laga yaabaa qofka shaqooyinka maskaxda qofkaas ma geli karo waa in loo kala marka waa in wax kasta inkastoo maskaxda ku socdaan oo xataa haddaad farsamo baranayso aad u baahan tahay maskaxdaada inay ka shaqeyso aad u baahan tahay haddana waxa loo baahan yahay in aad maaragtay xirfad cusub haddii la baro qofkaas waxay u badan tahay 10 talaabo inuu hal mar hore u qaado waa xirfad wax ku mashquul u helaya okay dhowba samaynta kamida waxa kamida fashionka dresska dharka sida loo tolo talida oo kaliya ma ahan qaabaynta dharkii dharkii jaridiisii qaabayntaasii oo fashion kaasna la rabo in maxay ahaatoona laga qayb geliyo tartan dadkaas ay tartamaan oo deetan qofkii waad guuleysata ama guusha soo dhawaata ama kaalinta saddexaad soo gasho qofkas moralkiisa
قلبك واسمه يا كرب كعايا محا كمده هو كلاته محا كمده سمينت بلوكاتيكا ان دحب كاما بلوكاتي دحب ما لكن وحيابها كوله كولها اكسسوارز كانجليزي لو دحو او لخدو دغها قورتا غعمها كاتونادا سمينتودا ان قرحنت جيركا محا كمده علانكا ان لا ساره او كلي ان لا برا غبدا ان لا برا ميك اب كا سدا جيركا ميك اب كا لو مريو ان قفك ديهال وقبا ديهال كي مسكحيت وقبي وكفت ضانا يسا وحو أركا قفك إنو يوسف ليه إنو قف فائدة اللي قوح لغا فائدة إنو يهي قف دوني دان مال في عنك جرى إنو يهي قف وحصو صار ليه إنو يهي أو برودكتف أه تاسا وحي كيني سا مركا وحي عاوية سا قفك إنو سوك بتا إنو سوك بتا عاوية سا مركا وي في عانتا هاي دادكا ريب ويكتم كا أما نبرياشو كفسيغا أه إلا برفر سموين في عان سي أي وح السب حتى وتمدنا وكلا أنه مكتاي فيورا اي وحاس ما بنقانه وح ما بنقانه وح وحا يقير دادك جعيل يقان سو ما دون جعيل ما تقانه و و و و و و هدقان علي بيستين اي ودن ليه هنا لكن دلال كانو كلا وحا لبرا قف كسيد وبحا وبحا سيد الله بيرا اي مركا لبيرا كبع سيد الله دريالا اي دريالك كدن وبحا سيد الله حر حر الله شقي الله جرجر الله قابي وفل ريست وقف في النقدة اما وحي نقدة جولري ميكر او وحي سميا بلوكاتي يكولي وحي بو سميا inta makiinadii lagu sameynayo loo gado ama makeup artist laga dhiga ama qofka wax un buu sameeyaa qofka marka ee dihaalkii maskaxeed ee qofka hayay uu ka yara oo ka yara ee dabcaya ee marka waxa imaanaysa in qofku uu soo yara kabto oo adigu qofkan horan barnaamijka bilowgiisii ka sheegay ma noqonayo qofku in قف صاكبتي أو محي هاتوني قارا داريالك وحي أباهن إلا أي كدنتان هران برامج كفرطان كيسان شاك لكن إن أون لقود دالي لقفت دي نفتي كمدي إني وانا قف لا دالي قف دولك لغا كسوا بحي ما هي وأوبد لا دالي إن لقود دالي مركا انتي كف ستاي موية انتي انك علي داريالك أسان نقبان كرنا إلا ندك قف بدو بولي هاي كي وح كف ستا دو جيسو إنو كف ستا دو أها كيد ضيعي ماشي ما دحدا كأهانا أي تهاي قف كان دوجي سي هالكي أي عدالة دي وحي كف صدق وكان لها أي تهاي إنه قبيالات كسي ده ده أنا أنت أنك لا دو بان لا جرب أو حبان نوب بنا واجب بنا سارا أنا أنت أنك لا مركم حي واجب بنا سارا وحنا سارا أن قف كان لكف صدق أنه كقايب قاعدنا دريال كيس دريال كيس إن كقايب قاعدنا يسوع سو كمل لها ده بلش نال أو سكوت دو بنا في عن هدانا هنا أنا سمينه goobahaas oo kufsiga iyo dadka la soo gabood falay oo la soo abuse maskaxda iyo jirkaba laga soo abuse goobii lagu xanaaneyn lahaa in anaga intaana kala furno qabaailaba lacag loo arooriya isdilaaya oo umad ilaahay lagu la duulaayo marka waa in sidan aldisti intaana kale waa inaan tan daw ka dhigano on daw ka dhigano intaana baaq ay u gelin waxaan rabaa inaan dhaqan ahaan anaga waxyaabo badan oo aan ku qaldanahay aan yara taabto وهذا أرتو وحن ك وحن كسب سنة بلش كريتيك أه بلش كل جد أيد أيد أوصى ما يسنة أيد دت كأنه وناكسن ما تعرفنه ساس أيار كأن تين دت كوناكسني هدا يجوعنا أي دونتان هدا نيجوعنا أنا يبقى دلما هم بالي سو شيء جاي مكت أما دت كأنه ورد وناكسن بمقع بنبا أو لقى حيلا سو تكتاعنا النهاي أما هدا يجوعنا ويدو مرة يان محايا لي أيجي يا بالهجوم يا جعنا كو جنبنا ما دام ما مرك أنا بلش أيد ونسو تاعن dadka dibanayaasha ah ki kufsaday wixii uu gaarsiiyay ka badan bulshada inteeda kala gaarsiisa oo dhaqan ahaan asaas u sameysana oo dumarka la kufsaday dumarkii la kufsaday wiilasha xataa hadda waa la kufsadaa laakiin nagu ma badna weli hadday badan yihiin way ma soo bixin bal iyaguna xilkooda soo baxana aanu aragne ya aanu aragnay sidaan isu qabadsiin doono inaan dad islaaman nahay oo dad dhaqan wanaagsan nahay dad balaaya ka dhacdan nahay iyo dad wiilashooda fuulaya inaan nahay si aan isu qabadsiin doono aan umaba garanaye laakiin kufsiga gabdhaha loo geysto ama tayare caruurta ah sabiga ah ama tagta weyn ama islaanta weyn ama tan soo guursatay ama tan kale ama tan inanta ah kufsigaas loo geystaan hadda deerada saareyna oo ka hadlaynaa dumarkeenna kale anagu waxmaan kufsano soo maaha raggii ma nihin laakiin haddii si loo fiiriyo raggii wax kufsadaan la midna sababtu waxa waaye maanta oo dhan gabadhii la eedaa
ها يا ذا سان يا شو نايا محاتي ما بنشدن أو دين تود الله أركو مركا جبرة تما قاون تهاي أما جرب قاون تهاي أما أي محيطون إن نهسيس بنشد دين تود الله نبي إسلام نمد الله نبي إتاسكو قاون تهاي أيانو نقولنا مركا ما دام إسلام نمد إن أردن أيكو أكتهاي محيطون جبر هالك سو استعت ده قبلي وابن نقول يهينة كي كفصدا وابا كفصدا لكن أنت إنك أنا محانو سمينك inteena kalena maxaan u sameeyna maxaa doow ah nooga aadan gabadha la kufsada gabadha la kufsada maxaa doow ah nooga aadan barnaamijka marka gaba gabo maraya qofka la kufsada oo dhibanaha wuxuu ku soo dawoobi karaa waxa ugu horeeya waxa waaye in kii kufsaday cadaalad la siiyo sida sawirkaas xagga taagan oo ka fasiraayo kan kufsaday oo shabaqa ku jira gacmihiisu banaan yihiin ee aan xorta ahayn iyo gabo qofkii la kufsaday qofka kow horta daawo waxa ugu horeeya kii kufsada oo cadaalad lagee taas haddii aanay dhicinna wax kaleeto oo qofkan xutaraya madaxa laakiin annaga inteenna kale waxaad ogaataan bulshoy annaga oo dhan in xilna saaran yahay oo annaga kii kufsada ma nihin soo maaha haa xataa qofka la kufsada xadaalin haddaad doontas laakiin waa in la helaa dad isku tegay oo iska ururay oo maxay ahaytoonay sameeya goobo gabdha dad caruurta iyo gabdhaha la kufsada lagu daryeelo okay kuwa xataa raggooda ku xadgudbeen lagu daryeelo iyaga iyo caruurtooda ayaa loo baahay adduunyada dhan waa ka jirtaa maaha wax kaliya waxa kaleeto oon u mahadcelinayaa gabdho MPs ah oo baarlamaanka ku jira soomaaliya oo arrintan markaan kow ka hadlay igala soo hadlay oo ii muujiyay taageero iguna yidhi dad caadi oo sidaad oo kale raadso oo arrintan kaala shaqeeya annagaa ku caawinayna aad iyo aadaan gabdhahaas ugu mahadcelinayaa hebla iyo hebelo ma dhahaayo laakiin waxaan leeyahay kaalintii nibad ka soo baxdeen iyo annaga baarlamaanka nagu matashaan waa isgaranayaan gabdhahaasi aad iyo aad baa u mahadsantihiin okay baaq ayaa marka wada oo ah codsi ah dhammaan soomaalida oo dhan meesha doonto ahaato puntland somaliland baxaagama soo maxayto kuwii muqdisho meeshay doonto ahaato meeshaad doonto joog siyaasadda kaga jir halkan waxaan ka hadlayaa siyaasad maaha kufsiga waa inaad wax ka qabataan waa crime labada dembi ee adduunka ugu weyn waa dilka iyo kufsiga waa murder and rape waa the biggest crime waaye waa very dangerous waaye bulshada wuxuu ku yahay khatar buu ku yahay bulsho labadaasi isu kulmeenna ma dhaqaaqi karto mana socon karto faanigu waxaan aanaha waa muwaadin soomaaliyeed ah hooyo soomaaliyeed ah awood siyaasadeed aan haynin maxay ahaytoonay meel gaar ahay u janjartaa aanay jirin saxuufiyad ah xaq u leh inay waxyaabaha dadkeeda dhibaaya ay ka hadasho xaq u leh waxaan rabaa inaan idiin sheego in kufsigu uu crime yahay dembi yahay dilkuna uu dembi yahay saas la ajligeedna barnaamijkan dhexdiisa aniga oo ka qayb qaadanaya oo macnaha barnaamijka uga faa'iidaysanaya inaan idiin sheego fadlan nacaawiya haddaanu shacab nahay idinka xukunkii iyo maamulkii haya nacaawiya oo waxaad nagu caawintaan in aad maxay ahaytoona wax nagala qabataan arrimahan kufsiga inaad wax nagala qabataan in annaga aniga aamino ma ahay anaa maanta ballan qaadaya hortiina telefishin ayaan taaganahay ka mid a telefishinada soomaalida ugu waaweyn aniga ayaa ballan qaadaya wax alla iyo waxa anigu awoodo inaa anigu aamin ahaan geysto laakiin gabdhihii MPs-ka ahaa ama mudanayaasha baarlamaanka ah ee ila soo xiriiray ayagana waan taageersan doonaa gabdho kalena waa raadin doonaa qaarna waa soo helaba inteennaas oo isku xigay waxaa u baahannahay laakiin dad awood sharciyeed leh awood maamul leh awood dowladnimo leh oo na caawiya kaligaan iskama socon karno ma fahamtay marka qolyihiinan awoodda isbidaayow oo meelaha wax lagu kufsanaya sheeganaya inay ka taliyaano ina gargaara oo ina caawiya si aanu xarumahaasna dadka dhibanayaasha ugu furi lahayn waxna uga qaba lahayn barnaamijkii ku maatahay toddobaadkan waa naga intaa tan iyo kulan dambe waa aniga iyo farsamayaqaan injineer maxamed cabdijibi iyo dhammaan telefishinka kalsan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu